الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا فرحان عبد علي كسو دوادا ما ندين هيستريغا فصل هذا لبادا فهم توغا وحنا لكي كسيان بقادي دونا عشر ديني تحراها شابتر 6 شابتر كل حد بينو كبلا بدونا شابتر كان عوان كسو حل الهدا سدال كان ديغا موغتا The Constitution of Somaliland ومعني سيهي دستور كجمهورية Somaliland and هذا دستور جمهورية الصومال وحمركي غوري سيل السمية كوني سغال بقول يتضبي سغاشكي كاسو بدري أحد غرامات كي شركي بورما سيدو كلا دستور جمهورية الصومال أما The Constitution of Somaliland وص وحمركي غوري سيل هور كياني أقل كغلها وكلدا جمهورية الصومال صدن كي أبريل مركي تاريخ ده هيدلا وديكم سيدو كلا بالامانكم مركا وينسحين dabeytana hadana waxa 2011 markay taariikhdu ahayd waxa loo qaaday afti dadweyne ama waxa loo yaqaan referendum. The constitution was approved in referendum. Dastuurka waa la ansixiyay waxaana markaa lagu ansixiyay in referendum afti dadweyne taasoo held on la qabtay May 31st 2001 and May 2011 markay ay taariikhdu ahayd. Sidoo kale The Constitution of Somaliland consists of 5 chapters, 12 parts, and 130 articles. Ama articles. The Surki Chimuridu Somaliland Huka Kubi Shen Chapter, Ama Shen Gaibot, Labiyo Toban Hubnod, Iyo Bogol Iyo Sodon Article, Ama Qodo. In Tainanu Gelin Definition Iska, The Surka, Ama Waxa The Sur Logu Ma'anayyo, The Surki Chimuridu Somaliland Huka Kubi Habi Sinyay, Ama Ukalabaha, Saddaha Gaibot, qaybta koowaad waxa la yiraahdaa tilmaamaha guud ama tilmaamaha guud qaybta labaad waa mabaadiida guud qaybta saddexaad waa xuquuqda qofka xurriyadda asaasiga iyo waajibaadka saaran muwaadinka hadaba maxaa lagu macneeyaa ama lagu qeexaa constitution ama dastuur intaynaan definitionadan u gelin dastuurka waxaa lagu macneeyaa ama lagu qeexaa wa mabaadiida aasaasiga ah iyo qaanuunka ummadeed dawladeed ama koox bulsheed kaasoo qeexaya awoodaha iyo waajibaadka dawladda isla markaana damaanad qaadaya xuquuqaha muwaadiniintu qarankooda ku leeyihiin sidoo kale halka waxaan ku haynaa definitions ama qeexitaano waxa kale lagu qeexaa the basic laws of the country wa xeerarka ama xeerarka aasaasiga ah ee wadan leeyihiin It is a set of principles wa qawaaniin la dejiyay and rules iyo xeerar which define iskuwaasoo qeexa how a country is governed sida wadan markaa loo xukumo governed loo xukumo sidoo kale it also defines waxa kale lagu qeexaa the structure wa qaab dhismeedka hay'adaha dawliga and the distribution of power among the branches of the of government iyo sida ay awoodaha ugu qaybsan tahay awoodaha dawliga ugu qaybsan yihiin laamaha kala duwan ee dawladda waxa kale lagu qeexaa dastuurka waxa kale dastuurku ino qeexaa the structure wa qaab dhismeedka dawliga and the distribution iyo qaybsanaanta of power awooda among the branches of government qaybaha kala duwan ee marka ay dawladdu ka kooban tahay halkan waxaan ku arkaynaa when an important decision is to be made marka la doonayo in la qaato go'aan muhiim ah it's asked waxa la isweydiyaa where it is according to the constitution and talabada la qaadaya and dastuurka ma la xiriiraa mise dastuurku ma ogol yahay waxa jira wax loo yaqaan the characteristics of good constitution astaamaha wanaagsan ee ay dastuuradu leeyihiin ama astaamaha dastuurada wanaagsan ay leeyihiin inkastoo formaadada ama qaabka loo qoro dastuuradu ay kala duwayn haddana waxaa jira basic characteristics ay wadaagaan waxa loo yaqaan the good constitutions dastuurada wanaagsan kow waa in dastuurka wanaagsan yeeshaa clarity waa inuu yahay dastuur cad oo si cad loo fahmi karayo qodobada iyo xeerarka marka ku qoran ay yihiin mid cad oo ay dadku fahmi karayaan it should be clearly defined waa inuu yahay mid si cad u qeexan aan u qeexaya it is content macluumaadka ku jira qodobada iyo xeerarka
iyo marka qaybaha uu ku koobin yihiin qaar si cad u qeexan oo la fahmi karayo. Tusaale ahaan, an easy language should be used. Waa in la isticmaalaa luqad fudud to eliminate si marka meesha looga saaro ambiguity, madmadow iyo wixii marka keenaya inaan si cad loo fahmin. Qodobka labaad ee dastuurada wanaagsan ay wadaagaan waxaa kamida comprehensive. Waa inuu noqdaa dastuurku mid comprehensive oo ballaaran oo meelo badan taabanaya oo su-aal wal oo muwaadiniintu qabaana ka jawaabaya. It should be addressed. Waa inuu address gareeya ama taabtaa all the components, qaybaha kala duwan of the state ee dowladnimada, as much as possible, sida ugu suuragalsan, and away from, islamarkaana uu ka fogaadaa dastuurkaasi aanu noqon markaa mid creating, abuuraya disputes, isu dhacyo oo misunderstandings ama isfahan waa. Sidoo kale waa in dastuurka wanaagsan uu noqdaa maxay mid comprehensive ah, mid ballaaran oo markaa ka jawaabaya in anything and any problem oo markaa de muwaadiniintu ay face gareynayaan. Saddex, qodobka saddexaad ee dastuurka wanaagsan lagu yaqaano waxaa kamid a waxa loo yaqaano Bill of Rights. Waa in dastuurku leeyahay qodob dastuurada wanaagsan waxaa kamid a inuu yeesho Bill of Rights. Bill of Rights waxa weeye xuquuqda ama xuquuqaha ay muwaadiniintu ku leeyihiin qarankooda. Waa in dastuurku si cad u sheegaa xaqa uu muwaadinku ku leeyahay qarankiisa, the rights and the freedom of all citizens, xuquuqaha iyo xoriyadaha of all citizens muwaadiniintu should be clearly stated. Waa in si cad loogu sheegaa in the constitution, dastuurka. Waxaa kaloo dastuurka wanaagsan lagu gartaa waxa uu leeyahay amendment, wax ka bedel iyo kaabis. Waa in dastuurku leeyahay in waa in lagu samayn karaa dastuurka wax ka bedel, lana kaabi karaa, waxna laga saari karaa. Articles defining to change, qodobada markaa tilmaamaya to change the constitution, in la bedelo dastuurka, should be included, waa inay markaa ku jiraan dastuurka. And which sections, isla markaana waa lagu sii cadeeyaa qaybaha markaa can be amended, wax ka bedel lagu samayn karo, or which cannot, iyo qaybaha aan markaa la taaban karin. Marka afartaa qodob waa afar qodob oo inta badan ay si guud u wadaagaan dastuurada wanaagsan. Oo qodobka kowaad maxaynu ku sheegnay clarity, in dastuurku cadiye isla markaana la fahmi karo, isla markaana aan ahayn mid ambiguity mid midow dhalinaya. Number two, comprehensive, waa inuu noqdaa dastuur si guud wax wal oo dee qaranka looga baahan yahay dee ka jawaabaya, oo aanu noqon dee dastuur uun wax meelo kooban un ka hadlaya. Number saddex, waa inuu noqdaa Bill of Rights, waa inuu yeeshaa xuquuqaha aasaasiga ama xuquuqaha muwaadiniintiisu qaranka ku leeyihin, waa inay dastuurka si cad ugu taalaa. Number four, waa in dastuurkaasi aanu noqon wax qofilan oo meel yaalla, ee waa inuu yeeshaa amendment, qodobo tilmaamaya wax ka bedel iyo kaabid. Waxaynu hadaba kusoo gebagabayneynaa in a democratic system of government, dowladaha qaatay hanaanka dimuqraadiga, ordinary citizens, muwaadiniinta caadiga, have a role to play in deciding the kind of government they want. Waxa ay muwaadiniinta caadigii ku leeyihiin door ay ka qaataan go'aaminta nooca dowladeed ee ay doonayaan. Oo sidee bay markaa door noocee bay ku leeyihiin? They do this by choosing the leaders through elections. Arrintana waxay way sameeyaan iyagoo markaa dooranaya hogaamiyayaashooda. Halkaas ayaynu ku joojin doonaa insha allahu tacaala. Xiisadan xiisada xigta ayaynu halkaa kasii wadi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.